wadayaasha isku sheegay ee xidib garaadka ka soo baxay waa la ogaasi ka soo baxay Soomaaliya nahay iyo kuwa maanta hargeysay meel labadaba wax wada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya dadkeedii baa loo soo dhacay dadkeedii maalin buu wax loo sheegaya Soomaaliya baa ku guul dareystay dadkeedii inuu xusheeqto ninka ugaaska sheeganayay ugaas maxamuud sheeganayay wuxuu waxaan tagayaa salaas calood baan tagayaa marka hore oo soola marka dambena waxaan tagay Soomaaliland Soomaaliland iyo soola waa isku hal wadane laba wadan horta kala ma aha waas mar labaadkana waxaad minbar ka tahay adigu oo aad ku jirtaa xubin sharafeed ka tahay igad waxaad ka shaqeysaa xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya hargeysa burco berbera boora waa la waayi doonaa haddaan degdeg wax looga qabano khilaafaadkan aan loo arkin khilaaf u yeelo Soomaaliland gudaha iyadoo la iska dhigay dowladdii Soomaaliya iyadoo tahay oo irir iyo waxa la sheegsheegayo laga sheekeynayo laga soo talaabaya daawadayaal halkan naga daawanaysaan oo Real TV aniguna Cabdiraxmaan Juunbaanahay barbarkayga wax fadhiya Gariiqaan Cabdiqani Xasan Axmed oo kamid ah Gariiqaanada Soomaaliland Gariiqaan waxaad la socotaa in magaalada Laascaanood dhawaan ay maadeen madax dhaqameed ka socda magaalada Muqdisho waxay sheegeen inuu socdo dhexdhexaadinta Soomaaliland iyo garaadada gobolka Sool xaalada ka taagan Laascaanood isla maantana madax dhaqameed kale oo sheegay inay irir Soomaali yihiin baa imi magaalada Hargeysa bal arrimahaas haddii aad aragtidaada iyo qaabka ay u dhacayaan aad fiirisid ka war bismillaahi raxmaan raxiim horta aad baan idin salaamayaa qoladan Horyaal TV iyo reer Soomaalilandba arrintan aad weydiinayso kuwan odayaasha isku sheegayay ee xidib garaadka ka soo baxay waa la ogaasi ka soo baxay Soomaaliya nahay iyo kuwa maanta hargeysay meel labadaba wax wada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya khilaaf baa waxna waa xaqiiqo lama qarin karo waxna maaha xaqiiq wixii xaqiiqana in halkeeda loogu taga waajiba waxaan xaqiiq ahayna waxaan jiin laga soo qaado tusaale ahaan waxaa jira in Soomaaliya xornimada qaadatay 1960-kii 26-kii Juun inay Soomaaliya 1-dii Juulay 1960 xornimo qaadatay inay labadoodii midoobeen ku midoobeen Soomaali Republic ama jamhuuriyadda Soomaaliyeed labadooda jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku midaysan oo halka jooga ayay Soomaaliya dagaal la gashay dowladda Soomaaliyeed oo baabiin lahayd 7-kii sano hore way ku guuleysatay Soomaaliya markaa dowladda Soomaaliya baabiisay waxay la soo noqotay xornimadeedii 1990-kii markii 1990-kii xornimadii la soo noqotay Soomaaliyana shirkii carartay ku qabatay iyadoo dowladdeedii dhisatay labadooda barta kala joogo laba dastuur samaystay ayaa Soomaaliya dagaal labaad soo qaaday oo fiiskii labaad ah oo ay doonaysay inay Soomaaliya ku sheegto tiyadoos ka dhigaysa dowladda Soomaaliyeed halka xaalku taagan soddon sano ciyaarta waday caalamka mar soo kala dhex galay waxa la yiri war joojiye waxa loo wada hadal sameeyaa arrintan waxay ka timid Soomaaliland oo caalamka u cadeyn kari weyday inay Soomaaliya tahay dowlad diimidooga iyo inaanay ahayn markii caalamka u cadeyn kari weyday fashilka imi bartaas ayaa la yiri wada hadla markii wada hadal la yiri wada hadalkii oo socda oo halkaa taagan ayay Soomaaliya dagaalkii ay wadeen Soomaaliya ku sheegato maamul goboleedadii iyo wixii ay sheegsheegan jirtay markii ku guul dareysatay ayay face-ki ciyaartu waxay u beddeshay inay reer ka dhigto oo xuduudka kaga soo talado qaab reernimo wajigaan waxa isticmaali jiray dowladdii Soomaaliyeed oo sabab waxa laga talaabay xadka qaab Soomaaliyeed qaab reernimo oo waxa loo jiray dowladdeena waa dowlad isir ku dhisan dowladna isirkii waa tii lagu qaaday waa tii dhul badan lagu qabsaday waa tii buuq dhacay caalamka soo kala dhex galay Itoobiyana sharciga istaagtay qoladana reernimada istaagtay marka sharciga iyo reernimadu weydayeen iskarab dhigana caalamka sharciga xoog weyn haddaba muhiimadda Soomaaliland haysatay ee caqabada ku ah qolada xamar ka soo baxday kuwii hore ninka ugaaska sheeganayay ugaas maxamuud sheeganayay wuxuu waxaan tagayaa salaas calood baan tagayaa marka hore oo soola marka dambena waxaan tagayaa Soomaaliland Soomaaliland iyo soola waa isku hal wadane laba wadan horta kala ma aha ugaas mar labaadkana waxaad minbar ka tahay adigu oo aad ku jirtaa xubin sharafeed ka tahay igad waxaad ka shaqeysaa xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya arrinta Laascaanood taalo waa arrin siyaasiya ee ma aha arrin u taala Soomaaliya tusaale ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay ka shaqeysaa xal arrimo xalal u taala dalka gudaheeda xadkeeda oo magaca Soomaaliland noqosho waa dalkii ay Soomaaliland midoobeen waxa ka mid ah kuwii Al-Sunna wal-Jamaaca ka mid ah Al-Shabaab baa ka mid ah
بتلاقي يقل مدوك بقى من خلافي أي كشغيسة كي أو كله كذي يسا كلاس عارون نعه وهذا البوه يستا مقع الصومالي هدي سنتنا هذا الماء مقع الصومالي هدي تلاقو يدا بحر نكتي أنا توصلاس أنا نتخرب الصومال لاني ما راح دي عيد البقول شيء جيا إن أنت اللي فهمه بد كذي والله صار دعي بد كذي ما نبوح له شيء جيا الصومال بكو جول درست بد كذي إنه حش يكتو ما خدت كذا ما خلاص صار دعي وخلاص شيء شيء جينا إن هدي ثقة وتحق بعض ولا يلاه يا أتكبر يسمى تشلو قلب شرعي بقى تشيرا أو كتشيرا دولة الصومالية أو قلب قطة الضباط أو شيقية خلافاتك كدشة حدودها عالمية وحالو راعية أو لو مرية حبنا وذيت كو وذا حضر لبا شرعي عالم كو يالله حدنا الصومالي الآن وحيسكوها يا الصومالي حد عالمي ميان لو راعي حيركي عالمية ها أو نحية ديذو يالي والله راعي كم أقولك الله مر راعي كلو تلا ما هذا ماشة تلا مرة واحد عضين إياه وأنا أقول شيء إياه وتذكرين سمع لي فهمه غرح بدن تذكرين والله صار دعاء قريب كم إذا تذكرين ما تلا جا أورك يلا كل واحد كم إني صماريا ودي جي إنك كم إني نقول عضين مه دي إن أنا كم إني نقول وحمر إني كم شفته ويا دولة سمع لي مر كورك كم هاي مرة ما تكين دولة صماريا ما صماري كم إني كم نقول دولة دينا ما تمشي شرط الصومالية بابي سو شرط تانك الصومالية بابي سي دولة دي الصومالية لما دولة ما شرط كلام الصومالية ما شرط كرتو الصومالية الربابلي ما شرط كرتو الصومالية الربابلي شرط تان كده كل شرط كلام الصومالية الوايو يا الصومالية الوايو ما كل ما ده الوايو أي الصومالية ما شرط كرتو هذا الصومالية دي بصور نقطه وماش دي بقصور نقطه الصومالية الربابلي بقى كبح دي ماشين وانسا الصومالية لما توه شرط أمي اللي هذا عالم كان كمل هو اعتراف أمي اللي هيو كوبي سري كوبي دو تلا كيجي ما وطا أي تاعن تاعي بكرة دت كرير سمال دت كه وحوا الله شجع صدق كيس سنة أودن بيه كرير سمال لا ما لحد يد وح كوفش المال دت كودين وحش شجع مركها ما أنت أنا فيس كي لواط بالله ولا صار بالشيء جي سام مالك هلا لواي أو أي كم تهاي هرجيسة برع بربرة بور ولا لواي دولا حتى دك دو حلوقة قوارب خلافات كان الله أركين خلاف ويا لسمال لان ويهجع ugaaska key ma dad jibuuti ugaaska key ma dad xamar ay ilaahay waxa imaanay halkan anigoo isagoo waliba xamar gudeed ka dhawaaqo ilaahay arintu waxa u taala urinta soo dhaqaaqay Soomaali gudeega member sheektaan Soomaali gudeey ma garaadada gobolka Sool qariiqan in badan waxa ku celiin minnihiin Soomaaliland waligina maana noqon Soomaaliland aduguna waxa sheegtay inihiin Soomaaliland waxaan imi ku baqeen ciidamada Soomaaliland kala baxay dadka deegaankaas aragtida qabaan ayaga ka war horsuuriye wax la yaabo maanta oo aan ku sheegay kulan Soomaaliland ba ku fashilantay ama madaxda Soomaaliland ba dadkeedu xun sheegay kar weeydii laba Soomaaliland ba horta jira Soomaaliland iyo markasta magaca Soomaaliland meel ay kaga bixi karaan ma jirto ha magaca Soomaaliland meel ay marka kaga bixi karaan ma jirto haday mid diiday yihiin mid ay kamid yihiin salaahad kulli xiyalowatankii 1960 inay dhulka iyo dadka reer Soomaaliland ahaayeen miyey wara ku jiraan waxay leeyeen midna kama la mid qowligii taasas waa beer waxa ka jiraan wixii xaqiiqo ah laga raacaa ka way kamid haayeen kullabaad 1990 kii way kamid haayeen hadaba ka dalaba hadii diiday waa mowduuc gaar ah salaakii kii horba diidi karaan dawladda ilayhi waa kamid nahay Soomaaliya ka way waligood ka way mid noqonay dawladdi Soomaaliyeed bay ka wada mid noqday Soomaaliya Soomaaliya waxay ku midoobay dawladdi Soomaaliyeed maanta tii ma jirto dadku leeyahay faanaba qurux badan ee jiritaanka Soomaaliya baabisay jiritaanka dawladdi Soomaaliyeed ama Somali Republic aan maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya sigaaftigiisu wuxuu sheeganaya gobolka Sool inuu siga kamid yahay horta haddii waxaan ku sheegayaa 30 sano hor markay Soomaaliya waday dagaalka waxay u waday gabigeedo dhanba dagaalka waxay u waday in qaab maamula ah ka dhigto wixii marba xitaa Soomaaliya ku dhawaaqi kar lahayd magaca Soomaaliland oo halka ay u gashayoo magac laba magac baa siman Soomaaliland magac leela iyo magaca Soomaaliya waa laba magac oo siman mid shay kale ma jiro labada magac ka saddexaad ka sareeyay baa jira Somali Republic baa jira magaca ka sareeyay labadiiba Soomaaliya ma soo dul mari karto haddaba markii hore waxaa maamul goboladada ayaa noqday dalkeeba noqday Soomaaliya noqotay haddaba Soomaaliya maamul goboladada ay noqotay oo Soomaali Republic ma aan noqon dowlad ma federaal aanay noqon oo halka ay taagatay soddon sano ku qaatay inay ka soo talawdo xuduudii Soomaaliya Soomaaliya dhaxaysay
ودمان سومالي غودي مامو غولادو وكيل كاري سوالا وكيل جيلوين بكي سوالا كيل جيلوين يمكن كاو فور من تافور هير او حدود لنجاسو تلاويا يقول لك كان يجي يقول لي سومالي ريال تايم او ايرن يوحنا شيك شيك يقول لك لنجاسو تلاويا هذا بقول كيو بقول شركة سير سمال لي ما يحد حقوق بدل إلا فهم ودك نجوه وحلاش تدك كاغ والله إلى عليها نجوه وحبال الله برا تاريخ الله برا ما يحد سمال لو حي مر والبكو جود دخلت إنا برتو تاريخ سمال لي تاريخ سمال لي أنا مر والله غريا يا سمال لي رتيني كيف عيد ستنا وتاريخ لي مدوجة يا مدوجة سمال لي سمال يا مدوجة هيكون مدوجة سمال ربنا بيكون مدوجة أبى شيء مرد سمال يد بيكون مدوجة هذا فكرة محوها إلى شن تي سمال صدق هيك سمال يد سمال عليان مية شقي سين مية مية شقي يا حقوك يبقى دخسارة والكاسوك يبقى عصر لما يديم له الرعاة وضبط الله براء وروح مثلاً مثلاً تشيل باتشيل لحنا سنة ما تاريخ مدرسة تدخل وحلا براء ما لحظة وحبرت دا وضيال أنت وحنو بيد الورايس كارون هلك كي قادني قريقان عبد غني حسن أحمد وكمد قريقان هذا سمال لأن وحيد الناس عسيني يعني عبد الرحمن شنبا أنت ورايس كمد لما تكون كل مدرح هذا الناس داسي ونبي تقلي